taaladan ayaa waxaa maalin kasta isugu tagay dad aad u badan oo qaarkood ay dalxiisayaal yihiin, waxaana dhacday in weerar loo adeegsaday baabuur halkaasi ku dhacay. Dad gaadhaya 240 qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay Faransiiska laga soo bilaabo sanadkii 2015. Qorshahan ayaa waxa uu ku kacayaa lacagda 40,000 oo bilyan oo dollar, waxaana la sheegayaa in derbigan uu noqon doono mid aad u adag oo aanay sahlanayn in la jabiyo. Gidaaradan ka samaysan quraarada ayaa waxay dhumucdoodu dhan tahay 6.5 cm, waxaana dherer ahaan dhan yihiin meel ka mid ah marka boqol loo dhigo dhererka taalada. Intaas oo keliya maaha, waxaa kale oo muraayada lagu sii gudbayaa 240 dhegax oo dhuuba. Quraaradahan ayaa waxa ay sahlayaan in dalxiisayaasha ay sawir ka qaadan karaan, iyadoo ilaa 7 bilyan oo qof sanadkan 2018 oo keliya la filayo inay booqdaan taalada. Balse dadka deegaankan u dhow qaarkood ayaan ku faraxsanayn, waxaanay sheegayaan in lacagtan ku baxaysa ay aad u badan tahay, sidoo kalena ay caqabado kala kulmayaan dariiqyada ay basaska ka raaci lahaayeen, gaar ahaan kuwa curyaamiinta ah. Nijaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.